waxaan ku suganahay wadada holwadaaga ee suuqa weyn ee bakaaraha halkan waxa ka dhacday mashaqo xoog leh ee waxa la tilmaamay in tiro hoobiyaal ah ay mar qura ku soo dhaceen ee dhismooyin ku yaala agarka isgoyska waheen iyo sidoo kale ka soo horjeedka ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ee qasaare li xal leh ayaa ka dhashay ee hoobiyaashaasi waxa indhahigu ay qabteen ee ilaa 4 ruux oo mid ah oo yiilay ee wadada kuwaasi oo laga soo bixiyay ee dhismayaasha ay ku dhaceen ee hoobiyaasha ee dhaawacyo aad u fara badan ayaa jira ee ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa isku gidaamay aagga ay wax ka dhaceen kuwaasi oo warbaahintan u ogoleen in ay gudaha u galaan kaliya ee shaqaalaha gurmadka degdeg ah ayaa loo ogol yahay inay goobtaasi tagaan oo dhaawacyada ay soo qaadaan ee dad goob joogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in 12 qof ay dhinteen suurtagal la ay tahay tirada intaasi inay ka badan tahay inkastoo dadka aan la hadalna ay noo sheegeen kaliya waxay arkeen ay tahay 12 ruux oo meyd ah oo laamiga taala oo guryaha laga soo bixiyay iyo dhaawaca intaasi dad ka badan weli waxaa soconaya gurmadka lagu daadgureynayo dadkii ku dhaawacmay hoobiyaasha ku soo dhacay suuqa weyn ee bakaaraha gaar ahaan wadada holwadaaga ee suuqa weyn ee bakaaraha dadka goobjoogayaashu waxa ay sheegayaan in mar qura laga war helay hugunka madaafiic xoog leh warar kalena waxay sheegayaan in arrintu taasi ay ka duwanaan karto oo ay jiri karaan qaraxyo goobta ka dhacay sida dadka qaar ay sheegayaan inkastoo warkaasi uusan badneyn laakiin waxaa la tilmaamay ama dadka intooda badan ay ku sheegayaan in hoobiyaal ay ku soo dhaceen gudaha suuq weyn ee bakaaraha xilli zaxmad ay ka jirtay aagga hoobiyaashu ay ku dhaceen run ahaantii ilaa haatan lama xadidi karo tirada rasmiga ah dadka halkan wax ku noqday laakiin wararkayaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha wadale uu raali ka noqdo maadaama goobta ay wax ka dhaceen ay isku gidaameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya kuwaasi oo xakameeyey dhaqdhaqaaqa halka ay wax ka dhaceen zakariya axmed muuse tv ga shabelle suuqa weyn ee bakaaraha muqdisho